kusoo dhawaada warka subaxnimo calan sida media fadlan hadii aan ugu cusubtaas subscribe sar gombolka furada oo warkii ugu dambeeyay waa subaxnimo jimcaha qodobka xasaasi ay noo soo socdo fadlan nala joog xog xasaasi ah madaxweyne axmed madoobe iyo ra'iisul wasaaraha cusub sidoo kale madaxweyne waare ayaa wada kulmay kana hadlay hal arrin oo xasaasi ah islamarkaasina ra'iisul wasaaraha dardaaran culus siiyey Roble iyo axmed madoobe ra'iisul wasaaraha dowladda federaalka soomaaliya mudane maxamed xuseen Roble ayaa hoygiisa ku qaabilay madaxweyneyaasha maamul goboleedyada jubbaland mudane axmed maxamed islaam maxamedoobe iyo hirshabeelle mudane maxamed cabdi waare ra'iisul wasaaraha ayaa kala hadlay xoojinta xiriirka heer federaal iyo heer dowlad goboleed si loo sii ambaqaado qorshaha horumarinta dalka iyo dib u dhiska dowladnimada Roble ra'iisul wasaaraha cusub ayaa la wadaagay madaxweyneyaasha dowlad goboleedyada ee uu la kulmay muhiimadda ay leedahay in la ilaaliyo midnimada iyo wadajirka iyadoo wax kasta laga horumarinayo danta guud ee dalka axmed madoobe iyo waare ayaa xilkan cusub ugu hambalyeeyay ra'iisul wasaaraha waxayna ku booriyeen inuu soo dhiso xukuumad tayo leh oo ka turjumaysa higsiga shacabka soomaaliyeed ra'iisul wasaaraha cusub ayaa sidoo kale waxa uu shalay kula la qaatay cabdiraxmaan cabdishakuur warsame oo ay iska xog wareysteen xaaladda amni iyo siyaasadda ee dalka isaga oo u muujiyey sida uu ugu furfuran yahay dhammaan aragtiyada kala duwan ee siyaasadeed mudane Roble ayaa dhammaan mas-uuliyiinta uu la kulmayo waxa uu ka dhagaystay talooyinka iyo tusaalooyinkooda ku aadan horumarinta dalka xoojinta dowladnimada iyo hirgelinta qorshayaasha hortabinta u leh shacabka soomaaliyeed sida lagu sheegay qoraal ka soo baxay xafiiska ra'iisul wasaaraha cusub si kastaba ha ahaatee axmed madoobe iyo waare ayaa si fiican ay isku fahmeen ra'iisul wasaaraha cusub islamarkaasina halkaasi ku wada ballamay in dalka mid loo noqdo islamarkaasina la samato bixiyo dhinaca kale maxkamadda gobolka banaadir oo sii daysay qaar ka mid ahi dadkii loo haystay dilkii xamdi iyo heladeed oo halkaasi ka mudaharaada qaarkood waxaa shalay maxkamadda gobolka banaadir la geeyey 7 qofood oo u xirnaa kiiskii kufsiga iyo dilkii 11-kii bishii hotel ku yaala muqdisho loogu geystay marxuumad xamdi maxamed faarax oo aheyd gabar 19 sano jir ahi oo sanadkani ka baxday dugsiyada sare dadka maxkamadda gobolka banaadir lasoo taagay waxaa ku jiray ninkii ciidamada booliiska ka soo qabteen magaalada cadaado waxaana sidoo kale dadka maxkamadda la geeyey ku jiray milkilaha hoteelkii dilka ka dhacay iyo rag kale oo joogay hoteelka maxkamadda la horgeeyey eedaysanayaasha ayaa waxaa goobjoog ka ahaa xildhibaano ka tirsan baarlamaanka federaalka oo ka mid ahay xildhibaan xasan macalin iyo xildhibaan naciimo maxamed gacal iyo mas-uuliyiin kala duwan ehelada gabadha la dilay iyo ehelada qaar ka mid ahay eedaysanayaasha maxkamadda gobolka banaadir ayaa amartay in xafiiska xeer ilaalinta loo gudbiyo 4 ka mid ahay dadka kiiskani loo haysto kuwaasi oo baaraha kiiskani uu sheegay in keliya looga shakiyey ku lug lahaanshaha kiiskani balse iyaga aysan wax lug ahay ku lahayn 4 nin ee maxkamadda amartay in la sii daayo ayaa waxaa ka mid ahay milkilaha hoteelka uu ka dhacay dilkii iyo kufsiga iyo sidoo kale qaar ka mid ahay howlwadeennada hoteelka oo loo soo xiray kuwa oo horay u beeniyey in hoteelka dil iyo kufsi ka dhacay ehelada gabadha dilka iyo kufsiga loo geystay ayaa dhankooda cadaalad darro ku tilmaamay sii daynta dadkii u xirnaa kiiskii kufsiga iyo dilkii ee xamdi maxamed waxa ayna sheegeen in ay dhacday laaluush qaadasho iyo cadaalad darro aad u weyn maxkamadda gobolka banaadir ayaana sheegtay in 3 ruux ee kale ee kiiskani u xiran dacwadooda uu sii socon doono ayna dembi baarayaasha ku samayn doonaan baaris dheeraad ahi si kastaba ha ahaatee ehelada halkaasi joogay ayaa waxa ay ku sheegeen in maxkamadda gobolka banaadir laaluush la siiyey islamarkaasina dadkii ay deeyeen ay tahay mid sharci darro ahi xog xasaasiya fadeexad culus oo kusoo baxday wasiirka maaliyadda federaalka soomaaliya kadib markii ra'iisul wasaaraha hawiye la doortay ayaa waxa uu sameeyey dad shacab magaalada muqdisho ayuu lacago kusoo ragay wasiir beele oo wajahaya dacwad maxkamadeed kadib tallaabo uu qaaday dhowaan islamarkaasina xaaladiisa ay tahay mid halis ahay siyaasiyaha wasiirka maaliyadda soomaaliya cabdiraxmaan ducaale beyle ayaa wajahaya dacwad maxkamadeed kadib markii uu dhowaan soo saaray sharci cusub islamarkaasina dad shacab oo masaakiina reer muqdisho uu lacago ku amray ururka qareennada soomaaliyeed ayaa ku doodaya in sharci uu beyle soo saaray 20-kii bishan aynu ku jirno oo gebi ahaanba yahay mid sharci darro ahay uusan awood u lahaynin arrintaasi sharciga beyle ayaa dhigaya in lacag laga qaadi doono qareen walba iyo dadka ay u doodayaan ee dacwadahooda ka furanaya maxkamadaha magaalada muqdisho islamarkaasina lagu sheegay inuu yahay xeerka nidaaminta ajuurada maxkamadaha afhayeenka ururka qareennada adduunka cali xalane oo arrintaasi ka hadlayay ayaa xeerka cusub ee ajuurada maxkamadaha
ku tilmaam mid ku soo baxay qaab aan sax ahayn maadaama ay ahayd in la soo marsiiyo golaha wasiirada iyo baarlamaanka federaalka Soomaaliya isla markaasina ay soo saarto wasaaradda garsoorka. Abuukaati xalane ayaa si adag ganafka ugu dhuftay xeerkaasi uu soo saaray siyaasiyaha wasiirka maaliyadda Mustar Beyle isagoona sheegay inay dacwad u gudbinayaan maxkamadda sare ee dalka isla markaasina maxkamad ay soo taagi doonaan wasiirka. Xalane ayaa qorshaha xeerka Beyle uu soo saaray ku sheegay mid dhabaha u xaaraya musuqmaasuq xooggan oo hor leh inuu ka dhaco waaxda garsoorka dalka. Waa sida uu hadalka u dhigaye. Si kastaba ha ahaatee, fadeexad culus ayaa ku soo baxday wasiirka isla markaasina dadka sidaan ayuu lacagaha ugu qoondeeyey. Xeerka ajuurada maxkamadaha ee uu dhowaan soo saaray Beyle ayaa waxa uu dhigayaa in qareennada ay bixiyaan lacag dhan $500 si ay u sameystaan aqoonsi, middaasi oo sanadkiina laga rabo kala bar midda markii hore laga qaaday. Sidoo kale waxaa xusid mudan in xeerkaasi uu ku jiro in qof kasta oo dacwad ka furanaya maxkamadaha dalka laga rabo lacag dhan $200, middaasi oo si weyn looga hor yimid isla markaasina lagu sheegay waa musuqmaasuq xooggan oo u dan leeyahay. Si kastaba ha ahaatee, qof shacab ahi haddii uu iminka tagayo maxkamadda isla markaasina dacwad uu rabo, waa in $200 Mareykanka laga qaado. Taas ayay qareennada Soomaaliyeed ku sheegeen in ay tahay musuq maasuq xooggan oo u gogol xaaraysa hantida ummadda Soomaaliyeed in la lunsado. Si kastaba ha ahaatee, Beyle maxkamad ayaa sugaysa. Dhinaca kale, gudoomiye Finnish oo dhagax dhigay iskuul loogu magac daray mid ka mid ahi hogaamiye kooxeedyadii Muqdisho, gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Cumar Maxamuud Maxamed Cumar Finnish, iyo gudoomiye ku-xigeenka gobolka Axmed Iimaan, wasiiru dowlaha waxbarashada Cabdiraxmaan Maxamuud Cabdulla Jaabiri iyo xildhibaan Cabdiweli Maxamed Qanyare ayaa si wada jir ahi u dhagax dhigay dhismaha dugsiga sare ee Qanyare. Dugsigan sare ee loogu magac daray Allah u naxariistee Maxamed Qanyare Afrax oo si bilaash ahi wax ugu baran doonaan caruurta gobolka Banaadir, gaar ahaan degmada Dayniile, ayaa laga dhex dhigay dhul uu lahaa Qanyare oo ku yaala degmada Dayniile. Qanyare Foundation oo horey u aas-aasay Maxamed Qanyare ayaa sidoo kale dhul kale oo saaran goobta iskuulka laga dhagax dhigay uu waqaftay in laga dhigo masjid iyo madaraso lagu barto cilmiga diiniga ahi. Dhulka laga dhisayo iskuulka iyo masaajidka ayaa waxaa meel u dhow ku aasan Allah u naxariistee Maxamed Qanyare Afrax, waxa uuna dhulkani u dhow yahay xarunta maamulka degmada Dayniile. Dhinaca kale, taliyaha Amisom oo booqday ciidamada Itoobiya ee jooga Baydhabo, taliyaha ciidamada howlgalka midowga Afrika ee Amisom General Diomede ayaa ku ammaanay ciidamada Itoobiya ee fadhigoodu yahay deegaanada Koonfur Galbeed, sugidda amniga iyo kaalinta ay ka geysteen guud ahaan dadaalada loogu jiro xalinta Soomaaliya. General Diomente ayaa booqday ciidamada Itoobiyaan ahi oo ku sugan magaalada Baydhabo, wuxuuna kala hadlay xoojinta wada shaqaynta dhinacyada Amisom iyo sidii loo dardargelin lahaa howlgallada lagu baacsanayo kooxaha nabadiidka ah ee ururka Al-Shabaab. Gobollada Bay, Bakool iyo Gedo waxaa ku sugan ciidamo ka socda difaaca qaranka Itoobiya oo xaruntoodu tahay magaalada Baydhabo ee xarunta maamulka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya. Si kastaba ha ahaatee, taliyahani ayaa ku ammaanay hawsha ay hayaan, isla markaasina waxa uu kula dardaarmay in ay sii ballaariyaan howlgallada ay ururka Al-Shabaab ku beegsanayaan.